maxaraba arinta sool laas aanu dhibaatada ka taagan hadda koorna halkana waa uga hadalnay meelo kale far badan waa uga hadal raali kama ahin kuma faraxsanin dhig daadanay sideedaba ma raacsanin dhig qof Soomaali ah inuu daato isbitaalka laas aanu nin dhaqtar aha ku dhintay asoo wax daaweynayo saa u dul taagan dhaqtar naf badbaadinay ma mudan yahay inuu dhinto muxuu u dhintay dagaal ay jiray kii wixii la soo tuuray oo ku dhacay diilayna waa dambile laakiin maxaa ka sii weyn haddii waxaa la yidhaahay qiicu meelaan dab jirin kama baxo dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaacde meyaa la arkayaa haddaanu colaad jirin hoobiyana layskuma tuuro madaaficna layskuma rido marka hore haddaanu dagaal jirin marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad laakiin xalkeen maxaa madfaca loo tuura maahane xalkeen ayaan la dagaalamin waay waryaan la dagaalamin walaalayaal bedelka dagaalku waa maxay aan iswarsanno ha laysla hadlo wax kasta aan qabo tabasho kasta aan qabo caro kasta aan qabo laakiin aan wada hadalno aan isu nimaado laakiin wada hadalkii haddii aan hadda mar horaa dhinac kasta wuxuu yidhi xabadda annaga waa joojinay laakiin haddana markii saas lagu dhawaa kadib xabadda waa sii socotay waa sii socotay marka soomaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun waxa aan sheegayna iyo waxaan ficilayna oo kala duwan soomaa marka arintaasi cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka deegaanka iyo maxaa ku yidhahda dowladda nidaamka meesha muxuu ahay kaji intaba waa kala hadal war isma maquuni karno xoog dowlad isuguma noqon karno iskuma sii haysa karno iskuma dul joogi karno aan isla hadalno raalli ahaansho aan iskula jirno raalli ahaansho aan wax iskula doonanno raalli ahaansho aan haddaan kala baxaynana aan ku kala baxno laakiin xabad ma aha somalilan dalka soomaaliya qayb ka mida waaye annagu aan qabnaa kala go'a ma aaminsanin kuma raacsanin laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimada xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin waana waxa aan 30 sano u kala joogno maalin walba meel aan leenahay walaalayaalow saan ma aha waxa aad tabanaysaan waa gar aan ka wada hadalno shalay dhaceen soo micili karnay biri mid kale inaanay dhicin aan ka hadalno waxa aan u leenahon bannaanka uga joogno oo aan u ilaalinayno aan dadka noloshooda inay hagaagto aan rabno oo aan uga talino aan rabno oo waaye laana waa politics dadku waa soomaali waa dad sharaf leh dad karaamo leh isla dhashay ehel ah isla degan xaggana isla degan intana isla degan laakiin siyaasaddii war siyaasaddii aan isku nimaado aan ka wada hadalno aan hagaajina joogno sidoo kale intaas unbaa yaa ku dabaqmaysa wax laas caana ka jirana ha la wada hadlo waxaa lagu kala duwan yahay ha laga wada hadlo meel ha laysu raaco yaan leenahay annaga dowladda federaalka ee soomaaliya ee halkan ka jirto oo soomaaliya oo dhan ay wada joogto ay ku midaysan tahay midnimada dalkaan rabnaa waxaan qirqirayaa dad badan oo soomaaliyeed oo waqooyiga soomaaliya kasoo jeedahay inay qiimi aad iyo aad u badan ay u bixiyeen midnimada qiimi zaa'ida oo ay u bixiyeen midnimada qaarkood u dhinteen qaarkood xaasaskoodii caruurtoodii uga soo go'een qaarkood maxaan ku yidhaahdaay daltabyada haysa daraaddeed ay maxaan ku yidhaahdaay ay ku noqotay xanuun badan deegaanadii iyo meelihii ay maxaa ku dhasheen dadkoodii ehelkoodii iyo joogay waalidkood walaalood ay maxaa ku midnimada daraaddeed dad aada iyo aada u qiimi badan ayaa guud ahaan waqooyi isku jirta markaan ka soo qaadno yaa jooga dowladda soomaaliyana ka tirsan deegaankaana degan ama ku ganacsada ama noloshoodii ku haysta oo dugsanaya calanka buluugga ah ee muxuu ahay taagan xurmo gaara ayay leeyihiin waa aaminsannahay kuwa xagga jirane kuwaas inay la mid yihiin laakiin siyaasaddu ay derbiye yaryar ku ooday ayadana waa ka imaanaynaa ayaguna meesha ay joogaan nabad iyo wanaag ayaan ugu rajaynaynaaye colaad uma rabno laakiin maamulka waqooyiga soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer sool ha la dhegaysto halala hadlo ha la dhegaysto midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen adiguba goon istaagaan rabaa tiro lagugumana colaadiyo waayo midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo walaalka midnimada rabana waxaan u sheegaynaa midnimada nabadaan ku rabnaa heshiisaan ku rabnaa
ديك إن دادنا مرم ديك إنه كدة تمرم كلما ديك داتو حنون كي حسوس تمرجذل يسيب بدنيس تي صدنا سنة كهر كهر عيد أفرتنا سنة كهر داوين لنا أي متكل إن كسي درنا حكمتكم يجرتو مدن مدن نبدن كرمنا مدن مدن ربنا مدن مدن نك قوة قيان ربنا لكن نبدن كرمنا ولا لا رئيس مال لان يدولد إمام الكل محلنا وديني أنجو إنن إذا لدرنا إنن إذا علادنا حتى دبلوماتيكلي إنن إذا علادنا حتى ما أقول رالي كمين سي الدبلوماسية حتى إنن علادنا وقوي وقوي سومالي رالي كمين أما دولد سومالي لان لكن واحد ربنا وحيت هاي مثل مدام وتاجنا هاي وارنا منك تنازلين ورحن كوب بدلين إن مثل مدا أو مصالحه أو نلاسيكر أما نلاب بلن قاضي كراي مجرتو لكن نبط يوناك يوضع هذا لنك ربنا إلهي إذن كيس وحرجيننا إن أوساس إكواغتو وحن إلهي كبرينا ذاتك الصوماليات قلوب تودا إن إلهي إسكسو الجيديو